سومالي لان ايا فرهيمهي اوغو عدكا فرطاي وكيلة دا كجوغة مغالة دا هرقيسة اي عاسمة دوا عالم كولان كانوا اها مدلا ما فيلانا ايا يسرب دا نكودو غيهين وحاسي اوغو وينا صدح قضب دناها دقالي ايا استيدوين كاكو هردما ايا وقتigan حادر كا جيس كا ايا ينا دور مهي مكا عيارة سا سومالي لان iyadoo aanay ka marnayn ujeedooyinkeeda ay 27 sanadood u soo xusul duubeysay oo ay koob ka tahay arinta aqoonsiga warbixinteenna ayaynu ku falqaynaynaa kulanka lama filaanka ah iyo ujeedkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliland ayaa kulan degdeg ah isugu yeedhay dhammaan safiirada ka jooga caalamka magaalada Hargeysa ee caasimadda kulankani oo ahaa mid ay albaabada u xilan yihiin hase yeeshee ay markii dambe ka hadashay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah hase yeeshee warbaahinta xuquuqaalo Baaris iyo dabagal dheeraad ah ku sameysay kulankaasi iyo ujeedkiisa ayaa waxa ay soo gaatay in ay amaradii ugu cuslaad dul dhigtay Soomaaliland dhammaan ba wadamada ay ilaaqaadka la leedahay ee magaalada Hargeysa xafiisyada ku leh sida oo kale nafartay fariimihii ugu cuslaa oo ay kaga digayso khataro ay u aragto inay geeska Afrika ku soo wajahan yihiin iyo deegaamada Soomaalida waxana koo ka aha ujeedka la isugu yeeray safiirada iyo wakiilada ku sugan magaalada Hargeysa deyn cafinta Soomaaliya oo ay Soomaaliland u aragto inay tahay talaabo khatar ku ah geeska Afrika iyo caalamka iyo sidoo kale deegaamada Soomaalida oo beesha caalamku ay qaatay taasi oo aan marnaba natiijo wanaagsan laga gaarin maadaama oo ay Soomaaliya durba codsatay 100 milyan oo deyn ah taasi oo aan la garanayn ilaa iyo hadda sababta keentay in lacagtaasi ay u qaadato Soomaaliya iyo dhaqaale xumada waqtigan haadirka soo wajahday maadaama oo Soomaaliya iyo Soomaaliland ay wax wadaagaan marka loo eego dhinaca caalamkana fariimaha culus iyo digniinaha ay faraysay wakiilada magaalada Hargeysa ku sugan ayaa ahaa in aanay Soomaaliland ku raacsanayn sida oo kalena ay si weyn uga soo horjeedo in lacagahaasi caalamka laga amaahdo Soomaaliland ay ka madax bannaan tahay guud ahaan dakanooyinka waddanka Soomaaliya iyo sida oo kale deymaha u qaadanayo lambar 2 jamhuuriyadda Soomaaliland inay si weyn uga soo horjeedo cunaqabateynta hubka ee Soomaaliya laga qaaday taasi oo geeska Afrika iyo sida oo kale caalamka ba khalkhal nabadgelyo darro ku soo kordhin karta maadaama oo waddankan ammaankiisu aanu gacanta ku jirin sida oo kale ay ku heerdamayaan aragtiyo istiidan iyo siyaasiyiin kala mowqifaah oo waqtigan haadirka isku haysta talada waddankaasi tanina ay keeni karto saanad military oo casri ah in ay soo iibsadaan kadibna ay soo adeegsadaan ama si ay u adeegsadaan ba wadamada deriska la ah sida Soomaaliland oo kale iyadoo Soomaaliya si weyn ay ugu lahayd khalkhal gelinta iyo sida oo kale xiisadii ka aloosnayd magaalada Laascaanood muddo sanadka ah ilaa iyo haddana taagan Soomaaliland ayaa arintaasi dhowr jeer ka hadashay waxana ay digniintaasi u kala dirtay caalamka iyada oo waraaqo ah iyo sida oo kale fariimaha ay iminka farayso wakiilada beesha caalamka qodobka saddexaad ee keenay kulanka degdeg ah ee wakiilada Soomaaliland ku sugan ee caalamka iyo wadamada ay ilaaqaadka la leedahay ayaa ah marinbiyoodka baabul mandab iyo sida oo kale dhaqdhaqaaqyada badda cas ka socda oo ay Soomaaliland ka tahay saamiley sida oo kalena waqtigan ay nabadgelyadoodu tahay mid ciriiri ah caalamkuna uu si weyn uga warwarsan yahay marinkan u muhiimka ah ee waqtigan haadirka ah khalkhalku uu ka taagan yahay oo ay Soomaaliland aragti ahaan ka dhiibanaysay inaanay cidina ku meteli karin maalinka ka hadalkiisa sida oo kalena ay ku filan tahay biyaheeda maamulkooda iyo sida oo kale difaacoodaba leedahayna ciidamo si gaara u tababaran oo xeebaheeda ilaaliya dhawaqa kan degdeg ah ee Soomaaliland ka soo baxay iyo isugu yeeritaanka wakiilada caalamka ee magaalada Hargeysa ay ku kulmisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ayaa waxa uu salka ku hayaa dhamaantiisna ku jahaysan yahay dhaqdhaqaaqyo waddanka Soomaaliya uu wado iyo sida oo kale talaabooyin uu qaaday bilihii ugu dambeysay kuwaasi oo haba yaraadee ay Soomaaliland ku tilmaantay waxaan u danahayn geeska Afrika iyo deegaamada Soomaalida oo caalamkuna uu taageero ku siiyay dawladda Soomaaliya ayaa iyaduna sida ay la wareedyo hoose sheegayaan dalbatay lacag deyn ah oo tiro badan kuwaasi oo markii deymihii hore laga cafiyay buugu u furmay waqtigan xaadirka ana ay ka faa'iideysanayso dawladda madaxweyne Xasan Sheikh Maxamuud ee talada haysa daruuriyadka iyo sababaha loo dalbaday lacagtaasi ayaan ilaa iyo hadda la ogeyn hase yeeshee Soomaaliland waxa ay si weyn uga soo horjeesatay in caalamka lacag kale oo deyn ah laga qaato kuwaasi oo danta ay leeyihiin aan la garanayn Soomaaliland aanay marnaba qayb ka ahayn qorshayaasha dunida lagu khiyaameynayo ee waqtigan xaadirka ah ka socda magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya